kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkan oo aanu ku falanqayn doono doorka bulshada Soomaaliland ay ku leeyihiin dhanka horumarka dhalinyarada Soomaaliland. Barnaamijkan oo ay marti ugu yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, haddii aan ka bilaabo dhinacaygan midig waxaa fadhiya Mustafa Maxamuud Cabdillaahi oo ah dare jaamacadeed oo wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee dalka, Khadar Xuseen Daahir oo ku magac dheer Khadar Hayl kana socda dalada dhalinyarada Soomaaliland ee Sonya, islamarkaana ah nin dhalinyaro ah oo qoraya, iyo weliba xaggaygan bidix haddii aan ka bilaabo waxaa fadhida Raaqiya Yuusuf Ibraahim oo ka socota dalada ururada aan dowliga ahayn ee Soomaaliland ee Sonsaf, islamarkaana ah la taliye dhanka siyaasadda ah, iyo Mustafa Cali Nuur oo ah agaasimaha waaxda dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Soomaaliland. Dhammaantiin marka hore soo dhawaada. Wa hagaag, haddii aan ku bilaabo Mustafa oo dhinacayga midig fadhiya. Mustafa, marka la leeyahay dhalinyaro, daadee baa lagu qeexi karaa dhalinyaro? Bismillah, saan u fahmay su-aashaada waxa weeyaan intee baa qofku dhalinyaro ahaan karaya. Horta dhalinyaradu waqti bay ka bilaabantaa, laakiin waxaa muran fara badan ka jira waqtiga ku dhammaanayso. Markaan dib ugu celino diinteena suuban, dhalinyarnimadu allahu muslima waxay bilaabantaa waqtiga qofka lagu arko calaamaatul buluug, amba 14 jir ahaato, calaamadaha qaangaarnimada, amba 14 ahaato, 15 ahaato, 13 ahaato, markaas ayaaba allahu muslima ay ka bilaabantaa dhalinyarnimada. Waqtigay ku dhammaanayso qofu meel buu dhigaa, ma hayno shariicadu qeexaya qofkaasu dhalinyaradu ka qaxay uu ka baxay. Waxaad moodaa qofka saa da-du joogo inuu bartaasun joojiyo, oo ninka kontanku yidhaahdo imi kunbaa dhalinyaradii aad ka baxaysa, ka afartanku saa uga hadlo. Xeer jideynaya amba sharci jideynaya mid diinaya mid kalena midna aanu aqoon intaan ku jiray kuma arag. Marka waxay noqonaysaa, marka anigu qiyaaso, dhalinyaradu waa afar. Marka inaan dee sii halgeysa xaafadaha qaar loon jiray waa yar ciyaar xaafad weli isaga konton jiro marka laga tago. Dhalinyarnimadu waa da-daa 15 jirka ilaa 30 jirka. Hadduu 30 jir qofku dhaafo, waxaan umalanaya waqtiga dhalinyarta uu ka baxay, waana waqtiga qofku uu noloshiisa qaabayn karaya say u egtay dhammaantiin. Waa 20 sano 20 sano waa waqtigu waxbaran karo, waa waqtigu alaamasa tabcan karo, waa waqtigu awlaad guri yegleeli karo. Markaa 15 hadduu qofku dhaafo, waxaan aaminsanahay inuu ka baxay dhalinyarnimadii oo isku diyaariyo inuu oday qaran iyo oday reeran noqdo. Khadar, soo dhawow, adiga laftarkaagu maxaad ku dari lahayd intaa uu Mustafa sheegay? Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa milaa nabiy bacda. Marka ugu horreysa waan u mahadnaqayaa guud ahaan shirkadda ama corporationka Co-Media iyo waxa weeye kasoo qaybgalayaashaba. Sidaa uu Mustafa sheegay, horta marka da-da dhalinyarada laysku hayo, khilaafaad badan baa ka jira. Diinteennu inta ugu badan qofku xilliga uu dhalinyarada gelayo waxay ku sheegtay calaamaday siiso, waxa weeye waqtiga qofka la odhan karo uu qaangaaray. Haddii dagsi la yaaca calaamadihii qaangaarka uu keenaa la odhan karaa xilligaa laga soo bilaabo uu qaangaaray qofkaasi, oo waa tisqaad, markaa waa dhalinyar. Markaynu xagga globally laakiin eegno, UN standard riskigu inta badan waxay yidhahdaan qofka dhalinyaraday waxaa dhalinyaro lagu sheegi karaa inta ku jira 15 jir ilaa 24. Waa markaan UN standard risk eegno. Dalalka kale ee dunida laakiin way ku kala duwayn, mid waliba halkay dhigayaan waxa weeye dee xeerarkooda iyo siyaasadahooda sheega. Xagga Soomaaliland markaan usoo noqdo, ilaa imika ma jiro xeer dhab ah uu qeexayo qofku inta waxa weeye lagu sheegi karo waa dhalinyar. Laakiinse waxaa jira siyaasadda dhalinyarada qaranka oo waxa weeye 2013 lasoo saaray, ayaa waxay qeexaysaa qofka dhalinyaradii intaba qofka lagu sheegi karaa dhalinyarada. Marka waxay leedahay qofku Soomaaliland dhalinyarada waxaa loo aqoonsanayaa inta u dhexaysa 15 ilaa 30. Marka inagu mastali meesha qurinu ka duuli karano ee aynu waxa weeye ku qeexi karana markaynu local usoo noqono ama waxa weeye Soomaaliland ahaan, waa inta qofku ku jira 15 ilaa 30. Haddii uu 30 dhaafo, markaa waxay ka dhigantay qofkaasi dhalinyarnimadii uu ka gudbay, markaa way garantay. Wahagaag, Raaqiya, adigu sharciyaqaan baad tahay, sharcigana aad baad u fahamsan tahay. Adigoo sharcigii eegaya, raggaa ka horreeyey inta ay sheegeen, maxaad ku dari lahayd? Bismillaahi raxmaan raxiim, horta aad baan idinka mahadcelinayaa.
waqtiyadu keenay ayaa keenay inay xilligan isku qabsanay inuu qofkii konton jirka ahaa uu dhalinyaro sheegto because korniinkiisi iyo horumarkiisi baa dib u dhacay deetana waxay ku qasbanay sida dalalka qaar daada iska gooyeen inay inaguna ay iyaguna la iska jaray aad muddo in maxaa ku raahday markii horumarkii qofka laga doonayay 1930 waxa laga doonayaa sidoo khaliil ka dhawaajay inuu waxaas oo dhan xilligi uu qabsan lahaa tahay balse iyadoo wixii qabiye ku yahay ay dhibaatadan keentay daahan waxa la yiraahdaa shan iyo toban diinteena weeyaan marka xeerarka kale caalamigaana iyadoo laftigeeda weyn isku waaxyaalaha khilaaf ku taagan yahay dalkeena laftigiisa xilligu ka bilaabmaysa dhalinyaronimadu khilaaf badan baa ka taagan khilaafkaasi waxaa ka mid a maxaan ku dhahay inagu diinteena islaamku calaamadaha lagu arkay qofka ama 14 jir ama 15 jir ha lagu arko ayay diinta islaamku samaynaysaa dabeetana 15 jirka ayaynu inaga limit aynu ka samaysanaa xeerar kale waxaa jira caalamiga waadigii dekhaalida xeerarkii ilaaw xeerarka caalamiga baa waxay ku qorantay in qofka dhalinyaradii ku gaari karo 18 uu da'di ay dhalinyaronimadiisu ka bilaabmi karto ilaa 35 dabeetana inaga laftigeena markaynu leenahay somaliland dastuurka jamhuuriyadda somaliland xeerarka aynu samaysano dhammaantood xeerarka caalamiga bay ku salaysan yihiin alleyna waa ratify garaynay ama xeerarka caalamiga waanu ogolay haddana dee HQ baa markaa mararka qaar uu muran ku yimaadaa oo JJLO waxa la yidhaha juvenile justice law bay leenahay juvenile justice law-gii baa isagana 18 meelaha qaar ka bilaabaya dabadeedna halkaana weli inagu markaa somaliland ahaan waxaad arkaysaa bilowgeenina aanu inta badan aanu fadhiin marka qofkii crime lagu soo oogayo kale dembi lagu soo ogay xilima dembiga lagu soo ogayaa mashaariicadan qaadanaa mise xeerarkii caalamiga maadaama xeerar aynu samaysanay jiraan dabeedna bilowgeeniina shareecadii inaga waxba inoo jahaysay laakiin xeerarkii kale caalamiga ahaa inuu soo dhex gelinay awgood baa conflict badan iyo khilaafaad badani ay uga bilaabmaan horta qofku goormuu bilaabmayaa uu dhalinyaronimadiisii ka bilaabmaysaa xilliga laakiin uu doonayna inaynu doonayna dhalinyaronimada marka maskaxiyan aynu uga fikirno waxaweye 35 ayaa caalamkao dhami horta brograamada ugu badan ee dhalinyaro lagu sheegaa ama ay duuniyaan dhalinyaradu halkay ku joogsa 35 ama 35 waxa la yidhaahdo ayaynu ku joogtay kulli rag badan ba maanta ka xanaaqi doona 35 oo 60 jiryo 50 jiro qoran dhalinyaro laakiin waxaynu sheegaynaa 35 faashaas ay kaga hadhay oo iminka wax kale iyo howlo kale looga diyaar yahay 15 shareecadeenuna tiri ilaa 35 weeyaan waqtiga aynu haysanaa wahaag agaasimaha ayaan u gudbi doonaa agaasime mustafa cali nuur waxaa tahay agaasimihii dhallinyarada ee wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada somaliland wasaaraddiinu da-dee bay dhallinyaro waa qoonsan tahay bismi illahi raxmaan raxiim aad baad mahadsantihiin runtii anagu xeer baanu soo saarnay 2013 sooyin ay ku jirto xeerkaasi wuxuu sheegayaa dhallinyarada somaliland inay ka bilaabanto 15 ay kuna dhammaato 35 oo somaliland youth policy xeerka dhalinyarada somaliland siyaasadda dhalinyarada somaliland ayaa qeexsan oo markii labaad dhowaan aanu geyn doono insha allahu tacaala golaha wasiir horgeyn doono baarlamaanku ansixin doonaan sidaa ay ku noqon doonto approval in xeerkaas uu dhaqangal noqon doono markii labaad marka marka dee diinteenna waxay sheegaysaa inaynu qofku ku qan gaadho 15 oo xagaabi ka waafaqsan tahay 35na kolley adduunyadii heer caalami waxa weeyaan wadamadu waa isku khilaafsan yihiin marka loo eego afrikaan ba adduunka kale suudaan oo kale qofku wuxuu 40 waa dhalinyaro ba la yidhaa oo xeerarkooda ku qoran adduunyada kalena way kala duduwen qaar baa 25 qaar baa 24 ku jooga laakiin inaga xeerkeena dhalinyarada somaliland amba siyaasadeenu waxay sheegaysaa inay ka bilaabanto 15 ani ku dhammaato 35 qof marku 35 dhaafo mataqaanaa uu oday noqonayo waa tahay intaas kusoo gudbay aad baad mahadsantay agaasime waan isla garanay kolley intiina badan waxaad ka midaysantiin qodobka ah 35 haddii la dhaafo dhalinyaronimadii waa laga baxayaa mustafe haddii aan mar kale kugu soo celiyo oo macalimiinta jaamacadaha dalka ka mid a maxaad ka sheegi kartaa da-da aynu sheegnay marka laga hadlayo fursadaha dhanka hal abuurka iyo shaqada caqabada caynki ah baa ka haysta markaan eegno caqabadaha dhalinyarta ka haysta fursadaha shaqo iyo halabuurkaba
وتوي بديهن مركو واضح إن صحيح ذا نقشرنا أنا قول دنيتهم يتبينين أرتل كن كنا لين وسوا معنا يهاي أن إن أوجن هاي سوسيس كيسي وحياة لا أقول هانا إن أوجن هاي عقبضها فراح بدن إني كقدامينهن ولا لا كمان دنيا فر بدن أفريقيا يكو عالم كا يقاري يكو قاري بيني ترى كعقبضها نبغون هاي ستار وح كم إذا كو وح برشلا ومن كان هذا النشق وح القف قبناه كوش قتجا أقون وبرتي يحرف ذو برتي إسكيل أبنا نشكل بكو طن بهذا لا بدأ سكوش قتجا وحين أقول هاي إشكالات كنا إن وشريم كوه لا يقان إدوكيشن الجاب وتدخل عقد الله أنا عيال كود سكوش بنا وحبرنا يعني تدكي أنا وحبهينا أنا أقون ذو دفنة وأنا تدك وفرها 80% 85% 90% بأن كود ويو إني هي هذين كبرنا way ku waa qabada koowaad ee marka inay shaqo helaan shaqada waxay ku baahantahay in kaardiga jaacad buu ka baxay dugsiga ka soo baxay waligi internship muu sameeyay jaacad buu ka soo baxay markuu meeshii imaado luqadii ma garanay waa internet bi dheerad tena shaqada ma koowaad waxa lagu leeyahay background-kaaga ingiriis lagu oranayo banoogay waran qofkii ma ka ma garanay CV sa loo qornay ma garanay ku qabada koowaad marka shaqada ka hortaagan inaa waka tan labaad ah inay liftigeeda wax uriyaan oo ay keenaan wax isku cusubna liftigeeda aqoontii ba ka jaqaa bliis qofku inta dareerti ku jiro ee wax barashada ku jiro ay wax urinaya marka balaayg dadka ugu faraha badan la wax unay intooda ugu faraha dadoodu ah wada dhalinyara tusaran ku seeni ka facebook aan uriyo waxyaabaha social media intooda ugu faraha badan wada dhalinyara way marka meelihi institutions kan lahayn ama suuqyada kan lahayn dhixdeed liftigoodu ma garab siinayaan qofka dhalinyarada inuu wax uriyo hadii uu wax uriyo fikir leeyahayna ma helay investment key uu ku maalgelin deen qofkii isagoo intaas oo fikir haysta oo kama madalayn kara baananki investment ma siinaya allah musamaxay yaliide waxa lagu xireeyaa daminul maal in ka yarna daminul maal fail u dhigaysa ma jirto institutionadii kala madasa marka waxaad moodaa in caqabadaha haysta number 1 i'tiraaf laanta ay kamidtahay haduu ma ka heli lahaa meelo kale sponsor nu ka heli lahaa amba meelo kale wax ka soo waradan lahaa inay passport la'aan iyo dhibaato farada taagti marka qaarna waa qaar ee Afrika kala simanay caqabadaha haysta dhimirto inay amba shaqo helaan amba wax uriyaan qaarna waxa weyn qaar inuu allahumma salli ala xalada inoo gaaray inaka marka insha Allah taa taad ma aha macnaheedu inaan dhigtay iyo jibeyno aan falilahi alhamdulillah laakiin windi rigilo waxaan u samro mar walba laga baxayaa insha Allah way khadar adaan ku soo wareejinayaa Mustafa waxa uu ka hadlay caqabadihii dhalinyarada haystay adiga hadii aan ku diyo marka caqabadaha laga soo tago fursado ay dhalinyarada haystaan ma jiraan hadiiba ay jiraan ma ka faa'iideystaan mise kama faa'iideystaan aan aad badan ma soo tii Khalid horto aan runtu waa su'aal aad u muhiim ah haqada markaan ka hadlanaana waxa weeyaan wadankii uu joognaa waa wadan dihin oo wax weey ilaa imka aan sidii ay ahayd in looga faa'iideysto aan looga faa'iideysan fursadaha ay dhalinyaradu haystaan ama waxa weey wadankeena haatan waxa weey ka jira way farbadeen laakiin waxa weey mostly dhibaatooyinka haysta ee ka hor imanaysa waxa weey caqabadaha ku gadaaminaya inaan u soo galnay inaan helaan maalin walba imka marka aan xagga tusaale ahaan shaqo kale ka eegno yani caqabadaha ugu badan ee dhalinyarada haysta ee ka dhawaajinimka waxa kamid ah tii shaqada xagga shaqada oo kale marka aan ka eegno waxaad moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in suuqa shaqo ama waxa weey xagga ah noqotaan private sectorka ama han noqdaan xagga dawladda ama waxa weeyaan haba noqdaan ba xagga waxa weey ururada caalamiga iyo kuwa maxalliga ah in suuqa shaqadu waxa weeyaan inuu kor soo kacayo mar walba ay abuurmayaan shirkado cusub inay abuurmayaan haddii ay ganacsi cusub inay abuurmayaan haddii ay leeyahayeen waxyaabo fara badan oo suuragalinaya in aanan suuqii la soo galo waxa weeyaan shaqada fursadaha marka imika waxa weey ugu badan ay dhalinyaradu haysto waxa tusaale aynu soo qaadan karnaa 10kii sanad imika ugu dambeeyay waxa wadanka laga furay baana fara badan haddii digsi leeyahay salaam bank ba jira dahabshiil bank ba jira haddii digsi leeyahay waxa jira amal bank way fara badan idil ahaantood waxay bixiyaan waxa weeyaan waxay bixiyaan investment kaasi ha adkaado oo waxa weey ayaa u jirin haddii digsi leeyahay de anay xeerar iyo policies ay dawladdu soo saarto u fududeynayo in investment ka dhalinyaro hesho laakiin waa fursad markii hore aanay dhalinyaradu haysan laakiin markii dambe waxa weey imi ka timi oo waxa weey ay ka faa'iideysan karaan fursadaha kale ee waxa weey imika waxa weeyaan
أنا يرى استوى حكم ذا دي وحلا أبوري مشروع ولا يلاحظوا وح ويش كان المشروع عصو مشروع عقوي للدولة اللي مكشوكته أي وح ويش كتها مكرتها ما يكون فاني كرتوا أنا يرضون أي كسو جل كرتوا مكشام علاقة صباحاً مشروع عص أنا يرى ذا قشة أنت أقول بدن وح سبونسر وح وح ويش كانت يلو إن مركز ش كسو صباحاً وح ويش دلهان تود أي شقوا وح ويش أنا شق قلان een fursadaha kale ee wax weeye muuqan kara ee imka wax weeye dhalinyaradu haysan karto een waxa kamida hadidigsi leeyahay een dhalinyaradu imka waxay aad u soo fahmaysaa in hadidiga ay ka faa'iideystaan dhulkii ay wax kala soo baxaan waxa jirta dhalinyaro badan oo imka xaqii beeraha u jeesatay oo hadidigsi leeyahay beerahi intay nidaamkii la horumariyay wax loo beernay wax loo soo baxay taasina ay noqonayso fursad kale dhalinyarada u sahlaysa إنت كسو تشيستان إنت حفيز وفريستان هذه سالكة وحكة دوران إن إياك لفتو ذا إلي بعدان هلا بورو تتراي بيريه وحكة لسو بحانو أي هلكا كسما يانين يعني أي جناسي ها تكلا إما جزي ما توحكة مدا ده حوله النرابة إما كي يجنا سك هبب بلوغ في إيدي استلبرت ودان يرب بدونه يجنا واحد شراء كوفة كوفة فين إن حوله كفاية استان أما جناسي كأبورانو وحوي إنت أري إبسدان ده تنا ديبوسي إبيه وحوي هذي ده أنا يعني فيس منو هلا iyada la yiraa waxa weeye intay iibsadaan geel iyo kala ama waxa weeye geeli aanayn intay soo dhaweeyaan tan caanahoodi waxa weeyaan ka baxlaya marka fursaduhu way badan yihiin laakiin mushkiladu waxa weeye gaabka jira waxa weeyaan caqabadihi ba ka badan mar walba fursado badan laakiin waa haystaan dhalinyaradu marka waxaanu waxay inay waxa weeye la abuuro un environment-ki loo abuuro bay'adii ay dhalinyaradu uga faa'iideysan leed fursadahaas oo awoodooda la dhiso unba waxa weeye ay ku xiran tahay laakiin fursaduhu وأنا أقول لك أن هذا المكان هو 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 أن هذا أن هذا المكان هو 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 أن هذا oo imika marka la eego hadaanay kaba badnayn 30% nade ulama ahay inay maxan ku dhaxday ay fursadaha si ka faa'iideysanayaan caqabado badan ba haysto oo maxan ku dhayaan jirto sababaha aanay uga faa'iideysanayna aanay jirin ay jirto horta dhalinyarada imika inuu isla qaadano 30 ka ku jirta ilaa 15 ka ku jirta waxa ay la kulmeen iyagu iyagaaba caqabad la koosaday oo 30 Soomaaliland jirta 30 Soomaaliland jirta horta dhalinyaradaas waxay dadkii la kulmay burburkii iyo dhibaatooyinkii dalka ka dhacay kadibna fursadaha badan oo maxaa ku dhahday markii dambe dalkii la isku soo noqdayna wax la galay dib u hagaajin iyo maxaa ku dhahday nidaam dawladdiisid iyo hawlo kale kadibna iyagu kamay ahayn qayb mar walba maxaa ku dhahday fursadaha si meesha yaalay haday tahay dawladdu inta hawlihii ay qabanaysay oo iyagu u saamixi weeyday ay jikay xilliga ahaayeen inay kaga qayb qaataan iyo iyagoo la kulmay caqabadii xilligii 88-kii ilaa iyo ay jikashan 30-ka u dhaxeeya wax laga yaabo inuu deemaad Soomaaliya 30 sano jirto 5 sano kaliyaato uu xilliga jiray dibadda uu xilliga refugee joogay markii dambuu soo noqdayna dalkii de wali alaanaada inuu inagu nidaahna Soomaaliya way socod barad ama maxaa ku dhahday wali waxay u baahan tahay in de horumar iyo itiraaf baynu baahanahay in dhalinyaradu waxyaalaha ka maqan wax kamida xirfadaha ka maqan imiko kale wuxuu ka dhamaajiyay khadar in beerihii ay sameynayaan oo wax laga yaabo beeraha uu sameynayo qofkaasi uu sameynayo intee in leeg baynu success ka eegi karnaa ek fursadii waxaynu eegaynaa oo qofkani haystay fursadii maxaan ku guuleysan karaa qofkan inay jabma ku dhici karaa sanad kadib marka beertii ama xumaato ama digaagii uu dhaqayay ay xumaato aynu eegaynaa iyadana fursadii oo taale fursadii caqabada kaga imanaysa ka badanaysa because Soomaaliland waxaan ognahay marka aynu youth ama dhalinyarada ama dadka iskuulada la geynayo malihin iskuul xirfadeed malihin iskuul beereed malihin maxaan ku raahday jaamacadda ha kuliyad ba jirtay laakiin jaamacadii looma baahna waxa weeyaan iskuuladii xirfadihii aynu u baahnayn malihin xirfadii gacanta malihin oo maanta Soomaaliland waxay ahayd
ومرك اللي جاي معه إنجنيرين كا محاكو راح ذا يو دكتور كا يو محاكو راح ده شرعي كان كا سو يسوق إنه بحنا ماشين بوكل بحنا هو حلا ده راقي هذا هو عقبضها كبدن في السد عقبضها أيام كسول من لامية حتى هدي هلا فرصة قفقي فرصة دي أي نقطة فرصة ما حفيسنا إنه ساكو وذا شقتنا بس حفيس يملي صدق يكون بني بأي أيو خذ كده وجهي وانو ملاينا ما أنت ماكو حساب تام كرنا صدق يكون بني صدق بنجي بس مال لانشوك ما كده لينو إجا بابلوش population wise ma hasad dhalinyaradiina ay 70% hataa ay ka badnayn ay dadkii inta number ka ka yihiin baynu qaybinayna fursadihii marka intay kaga dhacayaan 10% ma noqon karto 5% ma noqon karto hadii xitaa ay jirto opportunities ama ay jirto opportunities ki dhalinyaradeena ma ka faa'iideysan karaan dhalinyarada maqaaxiyaha fadhiyaan waad ogtahay ma jiro because wuxuu u fadhiyaa in kan school hadu soo dhigtay ama jaamacad kan wuxuu ku qasban yahay inuu meel iska sheekaysto maqaaxiyaha fadhiisto way school uu xirfad kumaynaan tala gelin oo ma jirto farsamadii gacanta wax ku sameysanayne ma naqaano in xirfadihii kale ee hadii beerihii taa digaaga laftigeeda warshad digaag lagu furo khadaro warshad digaaga taana xirfadii digaaga degan hayn ama aqoonteedii sida aad uga sameeyay marka fursadihii waxa ka badan aqabadihii wagaag aan aga sameeyay soo dhawow aqabadaha ay raaqii ka sheekaysay ka wasaaradahan idinka maxaad fursado dhalinyarada ugu haysan marka laga soo tago aqabadaha ay raaqii sheegayso بسم الله الرحمن الرحيم كل رقي وي وسوقي كورايسا سيو شيغيسي مصطفى كلو جامعدي بو كسودا كنتي عقبته وي ني جيرتا واخا ويان حقي لاك اوف سكيلز كي حرف العام يو دليردي جامعدا سند ول واخا سو با سو دون كون لبا تن كون شني تو كون بچ تلكا سو با جامعدا شان كنا اقونتي صحدي كو شغا تغيين مالي waayo language kiba dibaatada ugu badan ee ku haysta iyo aqoontiina si fiican baranaynin oo social media maanta dibaatada inagu hayo jaamacadii buu sameeyay waxbarashadii buu sameeyay marka qofkii jaamacadda ka soo baxay qofkii aan dhameystirnayn ama aan diyaar ahayn ayaa soo baxaya marka suuqiba lagu soo deynaya suuqina shaqayaradu way yiri way marka jaamacadeenu waxa inta u badan wax lagu dhigtaa waxyaalo kooban waa IT and business waxyaalaha uu kooban baa lagu dhigtaa tiina suuqi waa waxa weeyaan markay ardayeen soo baxaan ardaydi way isku jaam garaynayaan booska kaliya tee soo baxa dhowr kun buu gaarayaa dadka CV-da keenay marka suuqi oo shaqadu is yar tahay oo wax kooban ku kooban yahay iyo ardaydi oo badan ayoo iyagoo skill lahayn ayaa mataqaan caqabada ugu weyn keenay dalkeena hadii la doonayo resource-ku uu badan yahay oo maanta hudheelka aynu fadhino decoration-ka ka muuqda dad ajaani baa sameeyay marka waxaan ku talin lahaa jaamacadaha inay technical-ka iyo farsamada gacanta sidii loogu diri lahaa amba iskuulo la furi lahaa way jiraan laakiin la badin lahaa laga yaabaa dalkeena waxaa jira 3-4-5 gobollada iyo caasimada ka samaysan oo technical-a kuwa in la badiyo oo gobol walba laga furo degmo walba laga furo jaamacadeen caasimada boqolaal laga furo oo dhalinyar badan halkaa laga soo saalaysay u barin lahaayeen imga fooqbadka hormarasa maalin walba waxa jirsa ajaanib eeshiyaan dhisaya dhalinyartayna maqaaxida hoos ka hooseysa iyagoo ku shaahayo sheekaysanayo siyaasadii waxaan loo baahnayn iyo ka sheekaynaya marka haddii dhalinyarada fursad la siin lahaa farsamada gacanta dee shaqadooduna way fududaan lahayd marka waxaan jaamacadda Soomaaliland ku soo ugu boorinayaa iyo in la badiyo skillka amba tifid skill-ka dadka qaar ayaa si wax ku doodayaan dhalinyarada Soomaaliland
dowladdood ama dalka ay u dhasheen kama helaan adeegyadii ay dhalinyar ahaan uga baahnaan sida shaqadaas oo kale aad sheegaysid iyo fursadaha kale ee waxbarashaduba ay qayb ka tahay maxaa hortaagan bay kula tahay markaad adigu ka agaasim ahaan aad qeexdid kulli waxa hortaagan in jaanisyo badan oo dalkan waa dal yaroo curdina oon weli la aqoonsan oo tdrismka soo jiray tdrs waxaa la hagaajinay siyaasadihii iyo amnigii iyo nidaamyo badan baynu maanta kasoo gudnay laakiin maanta jaaniska yaala waxa weye sidii loo horumari lahaa maanta dhallinyaradeena doorka horumarkamarkaa dhallinyaradu ka qaadataabay kula tahay horumarka dalka marka laga hadlayo waddankeenna maanta somalilan wuxuu u socdaa dhinaca horumarkay dadku idhaahdaan bal door intee leg ba dhallinyaradaas horumarka ku yeelan kartaa wallaahi doorka door fiican bay kuleeyihiin way dhallinyaro badan oo maanta businessyo badan abuuray baa jira oo ka qayb qaatay horumarka aan aqoon badan yeeshay oo mataqaanaa tababaro badan soo qaatay adduunya dibada kusoo qaatay oo maanta mataqaanaa dalkeena jooga siyaasadii qaybay ka yihiin maanta baarlamaanadeena iyo goliyaashadii deegaanka dhallinyar badan baa mataqaanaa soo gashay oo maanta dalkan doonaysa inay horumarso sida cabdikariin oo kale maanta iyo maayar cirdil iyo maxamed amiin oo kale magaalooyinkooda markaa tagto waa dareemaysaa isbedelka ku dhacay iyo markay dadkii waaweyna haysteen isbedel la-aanta ay ku dhici jiray aad baad mahadsantay agaasime mustafe ustaad adigu marka lasoo dhawow maxaad ku micneyn lahayd doorka ay dhallinyarada somalilan ku leedahay horumarada kala duwan ee dalka ka socda markaad adigu qiimeysid bismillah horta agaasimahan kelmad ka yarta baolanaya waxaan leeyahda cabdikariin iyo maxamed amin iyo da-di in sheegna dhallinyarta wa ka baxeen taas waa mid oo dee weli waa laynagu sii haystaa baashiyo fillah alxamdu tan kale haa weli inagu dhaa jirtaa markaan usoo noqdo horta fuulka dhallinyarada somaliland waa cidda keliya tee hagaysa maanta horumarka dalka marayo iyagaan aaminsanay waxaan u aaminsanahay labada qodobe ugu muhiimsan oo noqonaya horta number one 75% waa dadkaa dhallinyarteenu sheegnay markaan sheegayno population desertiga dadka ku nool somaliland 75% markay yihiin de waad garanaysa markaa iyagaa horumarkiina 75 ka noqonaya ta kale ee ah dhallinyarta horumarka maanta horumar ma dhici karayo ilaa nabadgelyo la helo waxaa la yihahdaa nabadgelyada waxay ka timaadaa waa wadnaha an markaa nabadgelyada aad arkaysaa maanta dhallinyarta ima dalalka inala jaar ka muuqata in soomaaliya kala soo yarqaato oo dalinala jaara dhallinyarta agka aynu sheegnay shetoklasistku waa dadka ku jira al-shabaab waa dadka wax qarxinaya wey waa dadka loogu shakiga fara badan yahay weyaan halkan dhallinyarta joogtaa waa dhallinyaro dhaqankoodu noqday dhaqan nabadgelyo maanta somalilan nabadgelyada aad arkaysa lacagta warartadahay suuragal may noqoteen haddaan dhallinyartu ayna qaadan dhaqanka nabadgelyo waa dhaqan sinbaloo lagu keeni kara maaha iyagoo kooxa kooxaabay lacag taag marayaan habeennima hunguraynayaan habdhaqankoodii baa noqday kii nabadgelyada marka haddayna kaal lahaan lahayn maa halkan maynaan fadhigi karneen sababtoa waan garan karnaa dee meelo askari joogto securitykoodu adag yahay halkeena dhigi taageeri marka number one horumarka iyagaa base u ah maadaama tirada ugu faraabadayn two waxay base ugu yihiin nabadgelyadii iyagaa ka number one waxaad arkaysaa imika ciyaartii u dambeysay ee halkaa ka dhacayso waxaa laga yaa around 20,000 baa stadiumka isugu imanaya nin tourisita nin bujita nin kasaa ma jiro ninkaasa isagoo xaragoonaya qurux badan bertocol leh ayuu imanaya wuu ka baxaya waad arkaysaa waxaa maqaaxyada fadhiya waa dirka kama sheekeynayaan dagaal iyo dhibaato horumar iyo arrimo entertainment ah iyo waxyaabahaas iga shaqey social media kolba waxaa kalba shidan ay idhaahdaan ee socda bls marka labadaa qodobba waxay u beysiyeen horumar dal bay u beysiyeen marka waxaan u malaynayaa iyagaa beys u ah halkan maanta aan joognana mabaynaan qaban karnaynba wagaag khadar baan markana ku noqonaya khadar markaad eegto qaybaha kala duwan ee bulshada hadday tahay dhinaca ganacsiga siyaasadda iyo weliba arrimaha kale ee mudnaanta leh door caynka ah bay dhallinyarada somalilan ku leedahay baa la odhan karaa waad mahadsantahay khaalid su-aashaa in taananan u gedagelin horta waxaan doonayaa inaan su-aashii hore in yar saxo su-aashii hore aynu falanqeynayna waxaa dee fursada ma jiraan dhallinyaradu u muuqdo imika oo waxa weeye ay dee ka faa'iidaysan karaan waxoogaa waxaad moodaa marka dambe raaqelina ka istaagtay dhanka fursadahaas buu ku filan yahay fursadahaas bu ku filayn marka waxa weyaan hadal yerbaba kale qalo bay somali utiraday fursadahaasi ma jiraan iyo ma ku filan yihin waxaan u malaynaya inay kale yihiin laba mawduuco anigoo waxa weya dee banalka ixtiraamaya haddana waxa weye waxaynu sheegayna fursadaha lakiin si kamaynaa doodeen ma ku filan yihin
iyada taayadu way ku sano de waxa ka badan mar walba muush ah caqabadaha dhalinyarada haystoon laga gudbin een taayntaasan kaga gudbay een waa sarkaxadii sunbay gahay een tan kala markay u soo noqonayeen runtii dhalinyaradu xaqiiq marka laga hadlayo haday noqoto een xagga ganacsiga een haday noqoto haddii dhex leeyahay een xagga een siyaasada haday noqoto haddii dhex leeyahay een iyo dhinacyada kale ee jira xagga dhaqaalaha waxa uu leeyahay saameyn ama rool ay imika ku leeyihiin ba jira door ay ku leeyihiin laakiin waxa weeye mar walba waxa fatahinaya caqabadaha ka fara badan ee wax weeyaan hortaagan ayaa la qeyay mar walba tusaale haddii soo qaadanayn dhalinyaradu xagga ganacsiga imika sida markii horeba ka dhawaajinay waxaa jira ganacsiyo tiro badan oo waxa weeye ay dhalinyaro abuurto waxa weeye oo halabuurka dhalinyarada ku yimi waxaa jira suuqyo badan oo online oo imkaan aragno dhalinyaro abuurto waxa weeye shaqaynayo oo waxa weeye hirgalay oo aynu rajaynayno waqtiga soo socda inay calibaabaayo kala noqdaan insha allah laakiinse waxa weeye halkii laga rabay ama waxa weeye tii aynu rajaynaynay miyay gaadhin caqabadaha jira awadood xagga siyaasadda oo kale markay noqoto dhalinyaradu caqabado badan oo hortaagan baa jira xagga siyaasadda xaqiiq markaynu ka hadlayno hadday yihiin kuwa dhaqan iyo hadday yihiin kuwa sharciba gaab sharci baa jira oo waxa weeyaan ma jiro dee xeerar dhalinyaradii u suura gelinaya oo dhabada ugu xaaday inay siyaasaddii qayb ka noqdaan oo waxa weeyaan inay loo sameeyey ama bolosis ilaa imika ma jiraan haddana iyadoo sidaa ay tahay dee dhalinyaradu siyaasaddii waxa weeyaan waa hagayaasha dee waxa weeyaan inay siyaasadda oo tusaale ahaan cidda ugu badan ee waxa weeye ka qayb qaadata doorashooyinka ee codaysa waa dhalinyaro cidda ugu badan ee ka shaqeysa ee haddii dhegsi leeyahay inay goobaha sanaaduuqda maamusha ee haddii dhegsi leeyahay kormeerta ee haddii dhegsi leeyahay waa dhalinyaro xududda ugu badan ee inay howlaha hirgelisa caqabadda laakiin taalaay hortaala mar walba waxa weeyaan soomaalidu horey u tiri waxa weeyaan uga mahmaado inay dhalinyaradu isii shimbiki ka soo gelino waxaa tiri nin yari waa nin ban soo ordaya waxay kaloo tiri nin yari intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa marka caqabadihii culturalka iyo kuwii contextka way jiraan labadiiba dhalinyaradu way haystaan laakiinse haddana doorkoodii markaynu ku qeexnay dhalinyarada aynu ku qeexnay 15 jir ilaa 30 jir markaynu ku qeexnay madaxweynuhu dadku magacaabo haddii si walba loo baaro qof 15 jir ka yar sida looga hela way adagtay dadku magacaabo golayaashii deegaanka markii hore waxa weeye waxay ku xidhnaayeen 15 jir ay markii hore ku xidhnaayeen loobin markaa la sameeyey oo in badan lagu jiraba markii dambe wax lagu guuleystay in 15 jir waxa weeyaan la keeno oo dee marka halkaasay dhalinyaradu fursad uga heshay siyaasadda inay waxa weeyaan rool ku yeeshaan ay sharci karaan xaggii baarlamaanka ilaa iminka wuxuu ku laalay 15 jir oo waxa weeye qof 15 jir ka yar isma sharci qof 15 jir qofkii hadduu gaadhna totali dhalinyaranimadu ka baxay marka waa dabar kale oo waxa weeye dhalinyaradeen inay ka haysta waxa weeyaan baashay marka roolka dhalinyaradu uu fiican laakiinse mar walba waxa liqaya caqabadaha jira hadday yihiin kuwa contextual hadday yihiin kuwa sharci intaba ayaa liqaya xagga dumarka hadday dhalinyaradii la dumar iyo rag bay sii kala leedahay dumarka haddii xaggooda loo soo noqdana iyaga dee hadalkooda taagan waxa weeye tii dhaqankaaba xadka iyada dee iyaga kasii saarasoo hooyo noqonaysaa hadday ise soo sharaxdo dee waxa weeye gabadha dhexdu mooyo dhalasha malba ayaa meesha soo istaagaysa wax weyaan xaggii dhaqanka oo waxa weeye dee waxay noogu filan doorashooyinkii ugu dambeeyey ee imika aynu galay kuwii deegaanka iyo kuwii wakiilada malaa kuwii deegaanka tuulooyin yarace laba saddex hablood ka soo baxeen kuwii wakiiladana hal gabadhi kuma jirto caqabadda ka hortimida la liqday waxa weye waa tii dhaqanka marka roolkii ay dhalinyaradu siyaasadda ku yeelan lahayd waxaa mar walba waxa weeye afka u ridaya waa caqabadihii dhaqan iyo kuwii sharci ee jiray laakiinse roolka waxa weeye mar walba dhalinyaradu way u taagan tahay cidda ugu badan ee waxa weeye dee ka hadasha ama social media kaga hadasha waa dhalinyaro haddii dhegsi leeyahay cidda ugu badan ka shaqeysaana waxa weyaan waa dhalinyaro way raaqiya soo dhowo mar kale adiguna adigu ma kula muuqataa door caynkee ah bay dhalinyaradu ku leedahay qeybaha kala duwan ee bulshada qodobada aynu sheegnay siyaasadda iyo ganacsiguba ay mudnaanta leeyihiin horta siduu khadarbe ka dhawaajiyey iyo khaliiliba haddii aanay horta dhalinyara joogin wax badan bay naga lumi lahaa marka leenay 75% oo kale ayaa dhalinyaro noqon kara oo bulshadeenu imika ay dhalinyaro u badan tahay in doorashooyinkaa ka mid a oo layidhi somaliland dimuqrasi weeyaano doorashooyin xoroo xalaalaa ka dhaco cidda inta badan codaysa ama shaqooyinka ama howlaha ka qabataa waxa weeyaan waa dhalinyaro ganacsiyada laftigooda
إن حتى كان عسية ذا ما هكان عسية ذا وين كان معدها ونلو تجو كان عسية ذا يرى السوق يذا وكل محكورة ذي وحويان لأن يرى وح كوي بساء وكش قيستها إن بشدة حدي أن نبتقل يدي بكم إذا أوصل خليلي بكلو أشي حدي أي مانتا كنتن كميدي أي محكورة ذي إسكت ده ما هسبنت بيرسن كيهيني كنتن لأن يرى أو كميدي هرجيس خل خل دونان إن كسمين كران أي كسميان سيدا وقفدو بي أي دبعته وسمين كران وحي تهاي سمالن سلك أي كفردي ذا إن تهاي دنيا رضا مرول با دفاع قرن كوميدي هاي ومحكورة ذي أي مرول با يجو أذكر كسدت إن كحل عدد كوميدي ها أما سوشيال ميديا ها أي عدد أنتي نبضن عدد كو أي عدد سنايو أي نقضي بدي مشكلة ياتي إلى وراد آه هي مشكلة ياتي بنشود كحل أنتي مشكلة ياتي أي نساك يسقى ورها إنه أدون كي يوردن أي تهاي تتك سومالين شرتين كيدا يوم حكورة ذي هرمير كيدا كحلا أما دميري هي كجتشرة أما الدفاع سومال لان كجتشرة دفاع وحنا قن كرامد قرر الجود دفاعي مد قال الجود دفاعه قال إن كيبا حتى وحي سبة تلبين سوشيال ميديا هي هديلا دانو محكورة هذاي إنه إنه قال إن كيني يقعدتي إني وجو أديك سنو 99% وادل يرو دسك سومال لان دفاعي ذا يوم حكورة هو إلى لين تي ذي هرمير كيدا يسور ذي ذا وخالدو كميتي هاي سومال لان محكورة هذاي وحويان إن هدينا عند اليرو إن سومالن أنا محقق رهذي هرمك إن لوضي الحين إن تتكوين ما أنت وجان كينوها يع ما يشقين كرين أما هوش ما يوضي كرين وتكل كل من سؤالك كل من سوي من طنات وحي يجنا أي كوجبه هيه ما دام يبصيد وضبحات وحنا نكرنا وضبحات كسومالن أو يعني يجنا مكادي وحبي دي دولتي حكومتي وجبهن طنان إن مت كنا نعكس ترى خذ ركده وشيء هاد هواين هبلها دنيا رضاع، وتوان كحنا هاي هبلها دنيا رضيه سياسة ما كلام، عاد بنا نقول حنا كودي رجلينا يعني نكلام، إنما ده نقول كوهم بلينا إنما ده دنيا رضاع يمك كده حموقة، إن سياسة تتي حسبية ده بوليتيكال باتيس كيو، إن هبلو لكن إن ما كلام، أرونا ساحة ذيك عياران أو أي كوسو كلام هرت وي وي سكيرت هاي، إن تد كي شرحين الدق ديشان يصدم كدين كوديني، ما يحين دلني ردو مركي هرت شرحنا وحيالان اسكو عناني نبي هاي محا إنو دي دي هبلها دلني رضي هي إن إيه قنام حنكو راح داي إساسو شرحانو دي هبلها دلني راهو شرحان إنتا بدن هبلها قبلها دا كسوا بحاي أيه كوچران هبلها دلني راهي لكن دي 99% وان كامران هاي دومار أحان إن دلني راه أحان بدتك إنتا دلني راضي هي وي كامران تهي محنكو راضي ساحديه كالو فرصديه كالي حتا ولا سيكال فرصديه بالو سيكال إن لسيكل اللي هي هاي فرصته يجو لأن يرادي هواين كها يجو بنان كأي كتاجينهن وردي بشرة مركي كده احتران بنان كأي كتاجينهن حكومة مركي كده احتران بنان كأي كت حكومة سومال لان وحلا لأن يرى مجاوضة إن مركن ما أنت دقدين يسلق هذا نوح لأن يرى إنه مثلا مركا حكومة دو empowerment youth empowerment كي وي هل كسي مكجا حرينا يجو نقول وين الدقيس نيانها وحلا أنا وحشان يصدق أنا وش قاكملهن مركا وحويان إن يجو لفت جودي تمر أهان مركن ودول تاجين هاي وح empowerment أما لا دولتي كهلان أما civil society organizations كي أي كتيرين إن يجي لفت جود هولل بدم ون أرك ون كران كنا ون وين هلي كنا organizations تي يو empower غيري أو تي أي كتيرانو أما lead كلي هنا أما يحاول كقطان لكن percentage كلي دوني يدلني يرا أهان ويجي totally هرتو كم بتشيران دلني يرا ده نساق discuss كرين إنه أمين ولا إنه هاي دور كيبي كقطان يو هولي هيبين ومحن كورة هذاي إن دوني نينو كهذا لو أدو ماستر راقية أجاسين شلو أديك مركز إكتيد دور إنتي إلاك بي دلني رادة سومالي لأن كل هذا هاي قيبها كلا دوين نلاشا أما مركز نقطة سياسة إيا كناسي بسم الله الرحمن الرحيم كل اللي أدام كوريو بيسنسك سومال لأن بيسنسك إذا تنجيرس كيو دن بي كمبينية دا لفورة يو مهرادة عصرية لفورة يو وحوي ودليرو دليرا كانت كويسة أم بها كشقيان أم بما أم بها أونر بها كهذا نيجو مسؤولها كهذا به يجا كلي كانت كويسة مركب بيسنس كفي عن الشقيين هي هروم مرينا دليرو دم بكانت كويسة هروم مرسا أم بها كشقيان بيجو هلا هذاني هو بيسنس كين ما أنت هالبول ويجين سومال لنا دليرو دو وبيس بيجي هو أي ما أنت هدي دليرو دو ما أنت سيدي مصطفى بشيغي اي سمتغانا لباحة فهدي استيلان لليردود ايهنا نو تاكيلي او بوغي قيلي يدولد دا يدل متغانا سامين كيالانيا
marka dhalinyaradeena xagga amnigana saameyn badan bay ku leeyihiin xagga amniga horumarkiisa xagga ganacsigana iyagaaba halbowlaha baan leeyahay oo ugu horeeya ambaa ka shaqeeyaan amba ha sameeyaan bisinesyada ugu badan ee dalka iyagaa mataqaanaa halbowlaha xagga siyaasadda markaanu imaado amba xagga dowladda mashruucaan shaqo qaran ee dowladdu samaysay madaxweyne muuse uu sameeyey markuu yimiday waxa gundhi waa inay dhalinyaradu waayo xeerka lagu qaadanayo waxaa ka mid a amba qodobada lagu qaato marka criteriyada lasoo saarayo inuu qofku 35 keeliya taana waxaanaan u caddaynaya aan aaminsanahay inay dowladdu dhalinyarada fursada siinayso oo xaggii raqii ka hadlisay dumarkana koota ay dumarka ugu xidheen oo number gaara ay siiyeen dumarka dowladda siisay wadaada numbarka waxay iska leeyeen dumarka marka dowladdu fursado badan bay dhalinyarada siinaysaa oo ay kow ka tahay shaqo qaran ta kale sanadkii u dambeeyey 2011kii ilaa 2500 oo dhalinyaraa ayay dowladdu shaqaaleysiisay amba shaqo qara ahaadaan amba dadka wasaaradaha ka shaqeeya la qaadanaya ahaatay marka rag iyo dumarba taasina isugu jirtaa waana dhalinyarada ka yar ee 35 marka fursado badan baa moodaa inay dowladdu imika dhalinyaradii mataqaana aad jaanisyada buuseynaysa weli waa haddana awooddeedu yartahay cashuuraha la qaada dalka uu yar yahay oo dalkeennu dal yaroo ordinoo koray uu yahay haddana dhalinyaradii maanta fursado badan baa jira kulmadda dowladda awooddeeda ayay ku xisaabtamasaa marka xagga siyaasadda markay dhalinyaradaan eegno xeerkii u dambeeyey dhalinyarada 25 markii u dambeysay waxaa laga dhigay teedi way teedina waa dhalinyaro oo waa teedi intii dhalinyarnimada dhexdeedii ku jiraa marka dad badan oo 35 ka yarina haba yaraadaani way ku jireen ma fursadaa way heleen oo fursadihii baa yar laakiin fursaduhu marba marka dambeysa way imanayaan marka inaasan kasoo koobiyan wahagaag daawadayaal intaasi ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi falanqayntaha ee ku saabsanaa doorka dhallinyarada somalilan ay ku leedahay horumarka dalka iyo guud ahaanba bulshada somalilan barnaamijkan oo ay marti ugu ahaayeen xubno kala duwan oo ka kala socday qaybaha kala duwan ee bulshada somalilan waxaa idila socodsiinaya anigoo khaalid foodhaadhiya tan iyo barnaamijkan lamida waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu